hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ku guuleysatay in gabi ahaanba la furo hesgoyska fagax ee magaalada Muqdisho oo hawlbowlo u ah socodka dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Booyadaha hay-adda ayaa gabi ahaanba biyaha ka saaray hesgoyska fagax ee magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay ay kala xirnayd socodka dadka iyo gaadiidka kadib roobab ka da'ay Muqdisho. gaadiidka shirkadda dhismaha Bruj ayaa isgoyska maanta ka sameeyay carbixin iyadoo dhiiqada iyo wasaqda biyaha ay keeneen laga saaray. Intii hay'adda Hormuud Salaam Foundation hawlaha ay ka waday isgoyska fagax, goobta waxa yimid culimo u diin iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada isla markaana qayb uu ka yahay xogayaha degmada kuwaasi oo bogaadiyay shaqada Hormuud Salaam Foundation ay ka qabatay isgoyska fagax. Sheekh Somo oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa amaanay doorka hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadatay furista isgoyska fagax isaga oo tilmaamay in shirkadaha kale looga baahan yahay inay ka qayb qaataan hawlaha noocan oo kale ah ee danta u ah bulshada Soomaaliyeed. Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqadan gobolka ka caawinaysa iyadoo amniga ciidamada qaranka sugaana u mahad celinayno tala soo jeedinta madaxda degmooyinka iyo gudoomiyaha gobolkan aan ka mahad celinayno haddana waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahad celiyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii shaqadan hadda oo dadkan ay aad waxay ku dhex jiraan dhibaato fara badan dadka deegaankan haddii naga lahaaydo oo cudurro ka dhashay hadda kor ganacsiga uu ku xirmay wadadii ay ku go'day sida aa u jeediin waxaan leenahay marka Abdulnabi Hawari عليه الصلاة والسلام ما لم يشكر الناس لم يشكر الله. هيئة هرمود سلام فونديشن عبد الله نور عثمان oo faahfaahin ka bixinayay hawlaha hay'addu ay ka qabatay isgoyska fagax ayaa sheegay in mar waliba ay diyaar u yihiin wax u qabashada bulshada. Waxaan joognaa mar labaad isgoyska fagax ee degmada Yaaqshid iyo Kaaraan halkaas ka galaan ah. Halkaas waa biyo go'doomiyeen laga soo bilaabay ilaa jimcadii shalay waxaan ka shaqaynaynay halkan in biyaha laga saaro. anaga oo iskaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshid ee biyihii way dhamaadeen saakay waxaan u nimid halkan inaan ka qaadno ciidii iyo deeqadii halkan goysay taasoo caqabad ku noqotay isu socodka iyo maritaanka jidka waxaa halkan saakay ka howlgalay gawaarida iskarogayaasha shirkadda Bruj ee dhismaha waa shirkaddan baa wadaagnahay iyo baalayaasheeda ama cagafyada sida aad u jeedaan waxa socota ciidii in la soo keeno iyo deeqadii lana qaado waxa la qaaday ilaa iyo 9 kaariko oo ciid ama deeqa ah weliba way socotaa insha Allah ta'ala galabta waxay noqon doontaa waddo furan oo ay maraan gaadiidka iyo dadka sidoo kale dib loo furo ganacsiyadii halkan ku yaalay. Qaar ka mid ah ardayda iyo ganacsatada isgoyska fagax ayaa kaga mahad celiyay Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadatay wax ka qabashada biyaha faraha badnaa ee yiilay isgoyska fagax ee magaalada Muqdisho. Way mahadsan tahay haddii biyaha dhuuqdo way mahadsan tahay waayo meesha biyaha iyagoon laga dhuuqinay markay deerta ku daan ay qoraxeedka gaari jireen marka hadda hadii la dhuuqay oo qashinka laga qaadayo waa arrin fiican la waa in yar oo dhig joojisa waa xal waara ma noqon karto sababtoo hadii biyaha la dhuuqay caawa hadii yimaadeen xataa wuu buuxsamaan meesh hadaan wajada la dhisin oo joogeeda la simin ilaa cirtuba weyne ilaa fagax hadaan la simin meesha biyaha isla markii bari way imaanayaan inta yarna kama darayso hadii bari iyo barida musarabdiin qaleelka waa lagu cirdisan karaa horta ay sheeg meeshaan shaqo ka socoto aad oo faraxsanahay waayo caqabad weyn oo weysay maadaama fagax ay tahay ambuulo isku xirta wadada caasimada Muqdisho isku xirta balcad iyo Muqdisho saas ay tahay meeshaan waxa ku leenahay ganacsi taasoo ah ganacsi oo farmashi macaamiisha inta badan xakiimada jamhuuriyo dhinaca balcad waxaan soo laga keeno wadada kaliya loo soo marno fagax loo soo gooyo maadaama fagax hadda maanta ay tahay maanta sameeynooy waxa isla aad farxad weyn aan dareemayo because إيشك شل إدارة وحضري مع قيمة لمس أما قيمة لا حص أو حكة مشاهد مع مشيدة وحكة جوجا علمية حنصنع إيشك أو بوجيتوين كل لاين نقص كل صدق لاين وهاي الصور تقلي جت مرة كنا نقص أم كاس وبركيت كل قطع كلا اللي كانوا مركز أوجي أموش قلنا ماذا حنونتين عقدت على عرتوب بيني فرمش الدقيقة خمسة على الشيخ الرحيم كلينك سنتر فند والله هذا أفرحنا ما حنال كان وما نقيا خاصة هرموت هو الوين قات شل أحد معلنكو بش بي أو معلنش قلائد بيا يخلو خذي ما ترى معلن تلوات إشاك أو دارات يعني خذ إيو وحياة قرن ملا جيساء حريرة ولا من نوليشيوس أفرحنا هاي يبروج قبيل خذنا إذا إشاك عاصم مدشين نسألسه هو عبد السلام عبد الله بكر كنا نسأل سكول هارون رشيد شغال مش عن سعودات بون سولفيني نعدي أنا أرضي الصوماليات وايو مالما ودمي وضدان أدبي وحيرنت دقيقة أو قش أوجد بالسوحة في عنالة نعدي أو كسولة وتباشا أنا صون غطان أو ما تكلي يعطوك لكن سي مالين كسط أو حنا نوع بيسان وضدان أجام كأوي رات يو استعمال أنت أوجد قدامك حاجين كدينا عامني قاعد دقمة دياق شيد أو إسنور باهين تلاها اللي أياش جاي أنت لابد هرمود سلام فونديشن هاي تهايمت بوجادين مدن إسلام مركانا كمان ملاهان هرموده أي كو أمانة يان شقده أي كقبتي إسقويت كفجح واه مدن واه ديجان كاب. أنت فرحت أي نوع تهاي إن ما أنت كشغين إنه إسقويت كفجح أو دبعتات وين كشرتي. أنا وأنا مالنتي صدحات أفراد أو أي شغلة عن السعته. أنا كنت دقمة ياخشيد يو ما ملك جوال كبنادر هذا نهاي واحد قعوين نقصينا يا هي أدا هرمود فونديشن وأن مهد مقوين أنو علينا إنه. مركزنا أتاجن إن أي دتك الصوماليات كالن تدي أي كجاء دنت أي كقاطن هرمود سلام فونديشن مركا سوجود يسجارة بأن رنتي هرمود فونديشن دماء ومد علينا دتك علماء أخيارته أو شيخ سومو نقول شو كنا ومد علينا ما ملك جوبل كبنادر يجاسن كيسا نظافة دقيق بالعسول علنتا يدمان كسر كسرنا ومد علينا سلوك كلا كونسل كدقمدا ياخشد uu hoggaaminayo gudoomiyaha degmada annagoo ku xogeenka iyo xogayaha iyo waaxii dhamaan sidoo kale ayaan mad celinayna runtii bruj sidoo kale iyo ciidamada amniga sugayay dhamaantood ayay kana sidoo kale uu mad celinayna baad an salaan runtii shaqa wax way la shukr al waajib ayaan hayna oo dadka naga Soomaaliyeed aan ugu adeegayno muhiimna ay tahay in kaalinteeda aan ka qaadano maanta afraad ayaan shaqaynayna shalay meeshaan biyo laga dhuuqayay maanta cagafaya ku jira birina insha Allah waxaan rajeynaynaa in sidii ay ahaa jirtay si ka agdhow ay ku soo noqoto maalmaha ku xigana wadana ay sheegeen isgoyska fagax ayaa xil roobadyada waxa fariistay biyaha roobka waxaa la tilmaamay in isgoysku u baahan yahay dib u dhis si biyaha aysan u fariisanin oo ay kaga gudbaan Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho